Assalamu alaikum saaxiibada qiimiga badan waad salaamay meel kasta oo aad joogtaan waa cashar ku saabsan Kenya Master fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay soo booqato channelkayga subscribe saar u share garee saaxiibada si uga faa'iidaan like saar muuqaalka si ay u noqoto dhiirigelin waxaan in muddo ku dhex jirnay sida wax lagu sameeyo Kenya Master bal saaxiibada dhowr ayaa cilad ka qabsatay sameynta Kenya Masterka ee fiidiyowyaashooda ciladaas oo ah in logada Kenya Masterka ay kor u fuulayso muuqaal walba ay sameeyaan kor akas kor u soo fuulahay aniga hadda wuu isaarantaa wuu ujeedaa balse qaab liskaga rumoof ayaa jiraan halkan dalid ay ku qoran tahay halkan haday taabto in waxyaala oo baalka iyo gmail inaa ku xirtay kaa rabaa balse adigoon gmail waxaas ku xiran sidee ku rumoofi kartaa intaan u gudagali muuqaalka sharaxaadiisa oo faahfaahsan ku soo dhawow jannaalka marka u baahan tahay loogadan inaad iska qaado oo ku samaysa muuqaaladaada sida hore uu samayn jiray muuqaalada ayakoon looga lahayn oo Kenya Masterka uusu diyaarin jiray sidee ku samaysan kartaa halkan dhan waa iskaga baxaysaa waxaad aadaysaa Chromekaaga halkan markaa timaadid insha allah waxaad tagi doontaa qaybtan Chromeka Chromeka sida markaa utagtid Chromeka sida markaa utagtid qaybtan searching ayaa waxaad qori doontaa insha allah baalkan ay ku qori doontaa Kenya Master online sidaas camal ugu wartaa insha allah description-ka ayaan soo dhigayaa abis lagu goynina oo description-ka ayaa ka soo raaci doontaa aniga kan ayaa taaban doonaa hadda muusiqo rawi haddii doontid magacaas ayaa Kenya Master online magacaas ayaa ka doon marinaysaa sida marka uu kuu soo galo baalkan ayuu kor ku leeyahay magacaas ayuu kor ku leeyahay sida marka uu soo galo qaybtan saddexan qaybood ayaa imaanaysaa aniga qaybtan kor badan ku dugsadaa 2 MB ugu qoran tahay 2 MB ayaan ku dhufan doonaa sida marka uu dhufsado qaybtan download ayaa tigi doonaa download markaan dhahno qaybtan uu nagu dayahay ujeedaa korna falaar weyn uga socotaa sidaas ayuu kugu degayaa balse hadda ma rabi aniga inuu ii dego sababtoo ah horey ugu degsanaa intuu kusoo degay applicationka Kenya Master waxaa la rabaa inaad iska deleedid kii hore kugu jiray aad kasoo degsatay Play Store-ka inaad iska deleedid oo uninstall aad dhahdid su meesha kaaga baxo okay uninstall dheh sidaas ayaa iskaga deleeday kan ma rabaan inaan isu dego oo hore ayuu igu soo degsanaa my file ayaan tiri doonaa insha allah meesha my file ayaa tiri soo markaa utagtid qaybtan install installation ayaa install hadhaysa file qaybtan download ayaa taaban doontaa kan masarka waa kan uu isu degay sidaan ayaa lahay dhahaya kabacdi qaybtan install ayaan qurfan doonaa sidaan install mahu raado insha allah inuu dhamaanayo isugu doontaa sidaan markuu u dhamaado qaybtan open ayaa taaban doontaa insha allah intan ay ku keeni doonaa qaybtan allow ayaa leedahay masna allow ayaa sii leedahay sidan ayuu soo kacayaa insha allah qaybtan adiga waxa uu lagaga baahan yahay tan inaad doortaan balse aniga hadda hore ayuu wax uu sameysnaa oo installation ayaa hore la u sameeyay marka ma rabi waa ka noqon caadi tan ayaan ku dhufanaa hadii tu lahayd Kenya Masterka baalki aan lahayd loogada aan dhahay lahayd ayaan ku dhufanayaa waan arkitaa hadda inay salahayn wax looga ah sidaas ayaa loogada uga qaadi kartaa haddii aad kala soo degtid Play Store-ka looga ayuu lahaan doonaa balse hadda meesha kala soo degtid haddii kala soo degtid insha allah wax looga ma ku lahaan doono inta ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga ee bi idinkii waa anigu Cabdikaadir Axmed idin leh sidaa iyo amaana allah